maamulada Puntland iyo Galmudug oo heshiis hordhac ka gaaray dagaalo ku soo laablaabanayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Magaalada Galkacay ee gobolka Mudugna waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya shirar ay yeelanayaan mas-uuliyiinka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudugka oo xal looga helayo dagaalada ku soo laablaabta magaalada Galkacay ee gobolka Mudug ka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudugka. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinka kala socotay maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim u ah shacabka Puntland iyo Galmudugga. Nambar kow, in labada maamul ay iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan amniga gobolka si taas loo gaarana waxaa laysku raacay qodobka A, in la sameeyo ciidan isku dhaf ah oo u xil saaran in ay iska kaashadaan sugidda amniga Galkacyo ee arrimaha la xiriira amniga ka dhexeeya labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, ayna ka hawlgalaan dhacdooyinka dhulka daaqsimeedka la xiriira jiidaha ba, iyo inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Lambar labo, in si nabad ah lagu wada daaqo naqa iyadoo loo fududeynayo dadka reer Galmudug ee abaarsan in ay soo galaan dhulka naqu ka da'ay ee Puntland ba, in dadka reer Galmudug ee u naq raacaya deegaanada Puntland aysan hub la soo gelin gudaha Puntland, in Puntland ay si waafaqsan dastuurkeeda mas-uul ka tahay ilaalinta naf iyo maalba dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Puntland ka arrimiso oo ay ku jiraan dadka reer Galmudug ee u soo hayaamay daaqsinta, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii geysata faldambiyeed liddi ku ah amniga xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka gobolka Mudug iyo magaalada, in labada maamul ay ka wada shaqeeyaan xalinta wixii raadad ka haray dagaaladii horay uga dhacay Galkacyo sida wadooyinka xiran. Todobo, in labada maamul ka wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa dib u heshiisiin dhammaystiran mustaqbalka insha Allah. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.